بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا هناك سن داود يا المال والبوء هل كان يوامر غاتي تي في كسر وهذا برنامج كان فلنقين تحقق عالمك ولبي لبعتنك بشمار سنة كلبك ونسد حلباتن برنامج كان داود يا القيب تنقض بضع أين دورت كسر إنه حكم ده تايوان أو دلعين كلا دول دعدي موسكو يعب سيدا لغا قبو أو تايوان لو oo lagu qaaday jasiiradathvestbl iyo ruushka oo si cajiba isaga caabiyay weeradaasi qodobadan iyo kuwa kaleayaadinhee markale soo dhawaadg usubnagsoo bnqgmabarnaamijaaguag taiwan ayaa cambaareyse hadal ay si wadajira usoo saareen virgin iyo moscow oo ay ku sifeeyeen in jasiirada ismaamulku ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo katirsan shiinaha iyagoo si jeesjesa ugu eede ruushka inuu ku dheelayo laxanka shiinaha bayaanka kasoo baxay taiwan ayaa lagu sheegay maanta oo arbaco ah in wasaaradda arrimaha dibadda ay si adag uga soo horjeedo oo si adag u cambaareynayaan dhul ballaarinta karitaliska ah ee dowlada shiinaha inay sii wado inay soo saarto hadalo been abuura oo ay ka faafiso fagaarayaasha caalamiga ah si ay u yareyso oo ay u dhaawacdo madax banaanida dalkeena sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee franca price bayaanka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyay in isku dayga ruushku ee heesaha iyo qoobka ciyaarka ee shiinaha inay tahay shirqool la maleegayo ee ku aadan gardarada dhulbalaarsiga waa sida hadalka loo dhigaya madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa toddobaadkan marti geliyey dhigiisa shiinaha g g p wada hadal qaatay laba maalmood hogaamiyaasha ayaa saxiixay bayaan wadajira oo ay ku ballan qaadayaan in ay si qoto dheereeyaan iskaashigooda istaraatiijiyadeed iyo xaqiijinta taageerada ruushka ee shiinaha ee taiwan warmurtiyeedka wadajirka ah ay soo saareen ayaa lagu sheegay in moscow ay sidoo kale xaqiijisay in ay u hogaansan tahay mabda-a hal shiinaha ah iyada oo ku tilmaantay taiwan qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan dhulka shiinaha sida ay sheegtay wakaalada wararka ee shinua wakaalada wararka ee shinwa ayaa sidoo kale laga soo xigtay in ruushka uu kasoo horjeedo nooc kasta oo kamid ah madax banaanida taiwan wuxuuna si adag u taageerayaa tallaabooyinka uu qaaday shiinuhu si uu u ilaaliyo madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa dhuleed waxaa xusid mudan in bijiin ay u aragto jasiiradda iskeed isu maamusha inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda ayna tahay in maalin un xoog lagu soo celiyo haddii loo baahdo cabsida laga qabo tallaabo militari taiwan waxay ku noshahay hanjabaad joogta ah oo tallaabo militari oo ka imaanaya dhanka shiinaha howlgalka militari ee ruushka ee ukrain ayaa sii xoojiyay cabsida laga qabo jasiiradan in bijin ay isku daydo inay sameyso wax lamid a beijin ayaa sanadihii u dambeeyey kordhisay cadaadiska militari dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee taiwan waxayna sameysay dholatus militari oo balaaran oo ku hareereysan sanadkii hore waxayna tebi ku andacotay in ay u diyaargarooday dulaankeda wili daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaanaya marhaati t v ayaad la socotaan meel walbo joogtaan wakqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay markana aynu eegno jasiiradda lagu magacaabo zevestobl ayaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyadoo ruushkana uu iska caabiyay weerarda lasoo qaaday gudoomiyaha jasiiraddan ayaa sheegay in ciidamada badda ee ruushka ay iska caabiyaan weerar diyaaradaha aan duulyaha lahayn oo lagu soo qaaday dekada magaaladaasi oo ku taala jasiiradda crimia arrintan ayaa timid kadib markii lagu dhawaaqay weerar lagu bartilmaameysanayo magaalada joncoy ee waqooyiga crimia habeenkii isniinta dhinaca kalena wakaalada interfax ee ruushka ayaa sheegtay in la xiray aaga jasiirada hevestapl bay si looga hortago dhaqdhaqaaqa diyaaradda aan doolyaha lahayn kadib markii ay weerartay magaalada barasaabka jasiiradan mikhail razavogoyef ayaa bartiisa telegramka ku sheegay maantaoo arbaco ah in ciidamada badda madow ee ruushku ay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaaday diyaarad daroon ah wuxuuna intaasi ku daray inay isku dayayeen inay gudaha u galaan jasiiradda islamarkaana laga hortegay si fududna loo soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn waxaana la howlgeliyey difaac hawada websytka militariga ruushka ee rer ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen saddex diyaaradood oo laga leeyahay dalka ukreine kuwaas oo u socday inay beegsadaan jasiiradda zevestabol ee gacanka crimia webseytka ayaa sheegay in saddexdan diyaaradood ee aanduulyaha lahayn lagu soo riday badda mana aysan gaarin bartilmaameedkooda dhawaan ayay ahayd markii ay soo baxeen werar sheegaya qaraxyo iyo weeraro ka dhacay jasiirada crimia ukraine ma aysan sheegan mas-uuliyaddaas balse waxay si isdaba joog ahi u xaqiijineysaa in ay go-aansatay inay dib usoo cedsato jasiiradan taas oo ruushku la wareegay kunashalay ayaa ahayd markii sirdoonka wasaarada difaaca ee ukraine ay ku sheegeen qoraal ay soo qoreen kuna qoreen websytekooda in qarax ka dhacay magaalada jankoy habeennimada isniinta kaas oo burburiya gantaalada ruushka ee cliper n k xili trein lagu soo qaaday dhanka kalena mas-uuliyiinta ukrein ayaa maanta waxaay shaaca ka qaadeen in afar qof ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen weeraro habeenimo ah oo ay diyaaradaha aan duuryaha lahayn ay ka geysteen magaalooyin ay ku jirto caasimadda maamulka militariga ee gobolka kive ayaa sheegay in weerarada ruushku ay la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen dad rayida waxaana ka dhashay dab iyo burbur dhismayaal badan ciidamada ukraine ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen lixiyo toban ka mid a koob iyo labaatankii diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee shahiid ee uu ruushku ku weeraray ukraine xilii habeenimo ah waxayna sidoo kale sheegeen in laba gantaal lagu suoriday gobolka odese ee koonfurta dalkaasi madaxweynaha ukrain valodimir seloneski ayaa dhankiisa sheegay in ruushka uu hal habeen oo argagixisinimo ah ku qaaday weeraro kabadan labaatan diyaaradood oo kuwa aan duulyaha lahayn ah gantaallo badan iyo madaafiic waa sida uu hadalka u dhigay seloniski ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada dib u horeynta ay sii socon doonaan ilaa inta si buuxda loo soo celinayo dhulkooda oo ay ku jirto crimiya yeelkeeda kife ayaa goor sii horreysay soo dhoweysay ku dhawaaqista gargaar cusub oo milatary oo ka imaanaya midooda yurub iyo maraykanka madaxweynaha ukraine seloniski <,ministrože202> ayaa sheegay in gargaarkan la filayo in si deg deg ah loo gaarsiiyo iyo sidoo kale in kor loo qaado waxsoo saarka rasaasta wakaalada wararka ee routers oo soo xiganaysa sargaal ka tirsan bentegon-ka iyo wasaaradda gaashaandhigga mareykanka ayaa sheegay in washington ay dooneyso in ay dadejiso taangiyada abramis ee la geeyo dalka ukrein waxaana saraakiil kale ay sheegeen in kieve laga yaabo inay hesho taangiyadan deerta soo socota dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada bakhmuud ee bariga dalka ukrain ayaa sheegaya in sirdoonka militariga britain ay sheegeen in ciidamada ukrain ay weerar rogaal celiisa ku qaadeen dhanka galbeedka ee magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ka socdo agagaarka bartamaha magaalada iyadoo ciidamada ukrain ay halis ugu jiraan in laga soo hareereeyo waqooyiga iyo koonfurta

она намного более эффективная чем во многих других странах мира. это надо, это очевидный факт рыночные механизмы,